بسم الله الرحمن الرحيم maanta taariikhdu ay tahay 29 bishii December 2020 saxafiyiinta Puntland ee Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Garowe waxay halka isugu yimaadeen si wada jir ah inay u cambaarayaan xariga habeenkii saddexaad ee xabsiga u hoyanayaan laba saxafi oo waaweyn oo ka tirsan saxafiyiinta ka howlgali jiray magaalada Garowe wariye Kilwa Aadan iyo wariye Faarax Yamani waxa jirta wariye Kilwa Aadan lama hayo meel uu ku sugan yahay ilaa habeenkii la qaatay wax xog ah iyo wax wacaalo aan kala soconaa ma jirto wariye Faaraxna si sharci darro ah wuxuu ugu xiran yahay mid ka mid ah xabsiyada Garowe maxkamad lama geyn meel kale lama geyn way iska xiran yihiin maalin walba waxa soo noqonaysa si joogto ah in sidii neef xoolaa wariye inta la xiro meel lagu rido aan la aqoon hadhowna la dhaho adeer waa lagu fasaxay iska soco waxa inta dheer cagajugleynta hanjabaada joogtada ah ee iska soo daba dhacaysa oo maalin walba lagu cabsi gelinayo wariyaal gudanaya waajibaadkooda shaqo waxaan u sheegaynaa dawladda haddii iyadu ay leedahay meel Facebook oo anaga tartan nagu laba jira oo ay dadka warka ugu gudbiso waxa jira dad Soomaaliyeed oo iyaga kumanaan jeer ka tira badan oo aanu anagu u warano kamana daalin doono si kastoo naloo cagajugleeyo ama naloo baacsado ama naloo ku hanjabo inaanu dadkaas waajibaadka iyagana gudano dadkana u warano waxaan u sheegaynaa dawladdu in ay si shuruud la'aan ah baa la oran jiray laakiin waxaan u sheegaynaa dawladdu waxa ay ku haysato oo ragga ku xidhxidhatay oo shaqadoodii ku baajisay inay miiska soo saarto oo sharciga la isla yimaado waa la wada xisaabtamaya cid sharciga ka weynina ma jirto cid cabsi ku aamusaysa ama baqaysaana ma jirto dadku waxa ay ku wada xisaabtamayaan oo lagu kala sareeyo oo mas'uul isugu yahay waa sharciga la dhigtay ma jirto hal qof oo ka dul talaabsan kara ummadda Soomaaliyeedna waxaan ogeysiinaynaa arrinta saxafiyiintaasi ku xiran tahay in ay tahay sharci darro annagii u tagnay oo xabsiyada aadnay ayaa naloo ku hanjabay liis baa socda ilaa liiska la soo xirona cid aan la sheekaysanaysan ma jirto waa cabsi gelin anigoo Maymuun Cabdirisaaq kana mid ah wariyaasha ka howlgala Puntland waxaan aad iyo aad uga xumahay isla markaasina aan cambaaraynaya xariga sharci darrada ah ee magaalada Garowe loogu geystay wariye Faarax Yamani iyo wariye Kilwa Aadan kaas oo ay dawladdu u adeegsatay awood isla markaasina u xiran sharci darro xaqiiqatan waa dhibaato dadkii la filayay inay iyagu ilaaliyaan sharciga inay sharcigi ku tuntaan hadii dadkii mas'uuliyiinta ah ee la doonayay inay sharciga ku tuntaan ay iyagu sharciga ilaaliyaan ay iyagu sharcigi ku tuntaan iyo ka filayaan inay sharciga ilaaliyaan su'aalahaas oo kale waa su'aalaha aad iyo aad aan isku weydiinayno aad baan uga xunnahay in Puntland oo 23 jirsatay ay hadda kantaroosho barihii bulshada ee warbaahintu ay isticmaali jirtay iyo waliba TV-yadii iyo idaacadihii iyada oo baadi goobaysa inay markaasi afduubto wariyaasha ka shaqeeya deegaanada Puntland gaar ahaan magaalada Garowe ee caasimadda dawladda Puntland taasina waxaanu leenahay xaqiiqatan waa ayaan darro weyn oo xukuumadda hadda jirta ay ku hagayso shacabka Puntland iyo waliba dadka reer Puntland mana ahayn wax ay ka filayeen sida xaqiiqada Puntland waxay leedahay sharcigaas oo ah mid kala hagaya warbaahinta iyo waliba xukuumadda waxaan nasiib darro aan ku tilmaami karaa in mas'uuliyiintii Puntland ay iyagu intay sharciga ku tunteen uu maanta sharciga Puntland uu shakhsi ka sareeyo taasina xaqiiqatan waxaan oran karnaa waa wax ayaan darro ah oo ay dadka Puntland iyo wariyaasha Puntland bay aad iyo aad uga xun yihiin dadka Puntland waxaan leenahay annagu waxaanu adeegnaa waa idinka waxaanu hariya habeen u taaganahay waa sidii aan idinka xog idin siin lahayn laakiin waxaanu idin ogeysiinaynaa in xukuumadda hadda talada haysa ay doonayso in ay annagana nacaburiso iyadoo doonaysa in aan idinku waxba la idin soo gudbin بسم الله الرحمن الرحيم magacaygu waa Maxamed Saalax sida saaxiibadeedii horeba ay sheegeen waxaan la qabaa inaan cambaareeyo xariga habeenada ay ku xiran yihiin wariyaasha kala ah Kilwa Aadan iyo Faarax Yamani oo aanan aqoon qaarkood meel lagu haysto iyo waxay u xiran yihiin iyagoo shaqadooda ku jira oo meelahooda marmaraya ama shaqooyinkooda ku jirana la iska xidhay maalin kastana soo laabanayso aan koow hayn oo aan saddex ahayn dawladda waxaan ka kari laanahay xeer baynu wada dhiganay sharci baa yaala waa la ansixiyay kan aynu ku kala baxno qofku uu khaldami karaa wariyaha sida dawladdu u khaldami karto ba qofkana u khaldami karaa aynu kan ku wada hagaagno inta waxay rabtaa dawladdu qof kasta intay wariye kasta laba habeen hayso oo xogaa jacburiso in la dhaho damaarad baa lagu sii daayay dabeetana ay codsato inaanu mar dambe hadlin Facebookna wax ku soo qorin intaas dawladdu dambi uma hayso qofkan laakiinse waxay rabtaa inaan mar dambe hadlin oo wax dambe la tabin oo la wareerin taasna ma aha aqli ma soconayso kuwa bari la soo deynayo waa hadlayaan annaguna waa hadlaynaa kulligayo hadii aan jeelka isugu tagno
jeelku dawladdu jeelashu ka buuxsan baan leenahay anagu waxa wariyanimadu dambi maaha waa mid ka mid ah hay'adaha dastuuriga ee dalkani leeyahay madaxtooyada iyo madaxdu shalay media isticmaalaysay shalay xukuumadii hore lagu eedeynayay in ay mataqaanaa aysan media ogolayn maanta in iyaga banaanka ka soo xidhaan waxay u egtahay aniga uun shaatiga uun la eegun baa tolanaya waliba waxa muuqata in dawladda hadda ay kaliya u ololeyso mar kasta ama meel kasta in warbaahinta dawladda kaliya ay accesskii iyo wax kastaba hesho taasna waxaan aragnaa in ay tahay caburin iyo in la doonayo in shacabkii ay dhagabeelaan haddii warbaahinta madaxa bannaan oo falanqaynta sameynayay oo waraysyada qaadayay oo warbixinada cid kasta codkooda sii deynayay meesha laga saaro oo dadkii wax tafaftiran oo madaxweynuhu kaamiradiisa uu la hadlo waxa imanaysa dadku inay indhabeelaan oo dhagabeelaan